in ka badan lixdan diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayaa laga soo riday ruushka laba gantaal ayaa lagu weeraray ukrain waana la soo riday diyaarada fsgstiin oo ukrein leedahay oo burburtay duuliyihii diyaarada waday waa uu geeriyooday isagooo ka hortagaya weerarada ruushka ruushka waxau wajahayaa da dagaal adag kadib qabsashadii ukrain dhulkiisa haddaba maraykanku waxauu raadinayaa ilo ammaan oo sirdoon oo ukehela ruushka wararka ugu dambeeyay macluumaad dheeraad saaxbayaal ayaan barnaamijka idin kula wadaagi doonaa reer galbeedka waxay indhaha ka daawanayaan burburka iyo baabaa ruushka uu geysanaya ukrain maraykanku shalay waa uu garab taagnaa ukrein maantasa indhaha yuu ka daawanaya macluumaad iyo warbixin dheeraada ayaan saxbayaal barnaamijkan idi kula wadaagi doonaa wixii aragtiya qaybta hoose ee commantiga muuqaalka laxar lagtod waa inoo muhiim saxbayaal soo dhawaada haddii aynu ku biloawno markan ukreine ayaa sheegtay dhankeed inay soo riday laba gantaal lixdan diyaaradood oo aan duuliyo lahayn intii lagu gudi jiray weerarkii habeen hore ee ruushka lagu qaaday qorshayaashaas ayaa lagu sheegay in ukrein mar kale ay rajaynayso inay sii laba jibaarto yukreine ayaa sheegtay inay soo riday laba gantaal iyo lixdan diyaaradood oo aan duuliya lahayn kuwaasi oo dulmarayay sagaal gobol kadib weerar habeenka waa xalay ka dhacay kadib markii ruushka uu sare u qaaday weerarada uu ku haya kaabayaasha tomarto ee ukreine hornaantii toddobaadkan in ka badan laba ilaa e, hal sano iyo bar tan iyo markii ruushka uu si buuxda u, u galay kiyev waxaa reer galbeedku ay ku riixayeen difaac dheeraad ah oo ay siiyaan yukrain oo xagga cirka iyo taageerada sida wadajirka ay usoo ridayaan bartilmaameedyada ukraine waxa ay iska caawinayeen weearadaas oo dhan ukraine waxa ay burburisay lixdan ka mid ah afar iyo toddobaatan diyaaradaha duulyaha lahayn oo ruushku soo riday iyo laba <laughs> ka mid ah shan gantaal ciidamada cirka ayaa sheegay inay waayeen afar iyo toban diyaaradood oo kale kuwaasi oo loo badinayo inay kusoo dhaceen dhulka ukraine ilaa shan <imitation> iyo toban diyaaradood oo aanu kuwa duuliyaha wadin ah oo ruushku bilaabay in weerarkiisa saddexaad oo ay ku qadaan ukraine afar maalmood gudahood ayaa waxa ay ilaa iminka a yihiin kuwa aan gaarin hadafkooda iyo bartilmaameedkooda sidaasi waxaayihi zeria bobk oo ah madaxa maamulka militariga ee kiyev burburka diyaaradaha daroonka ayaa waxyeello u geystay dariishadaha iyo albaabada dhismo dabaq ah waxa ayna sababeen dab ka kacay dhismo aan horay loo waa loo damin ama dhismo horey loo dhisnaa oo la damiyey iyo sidoo kale weeraro ay geysteen ciidamada sida uu bob u sheegay ama ku yidhi hadal uu soo saaray kadib duqeymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha ruushka ay ku qaadeen ukrein kuwaasi o inta badan ahaa kuwa dhacay xalay barasaabka gobolka kiyev ninkala rusland ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn aysan wax khasaaraha u geysan gaabayaasha muhiimkaee gobolka kiyev maamulka magaalada iyo gobolkula waxay sheegeen idheysa wax khasaaraha geysan burbur soo gaaray ayaa sidoo kale sababay dab ka kacay goob ganacsi oo gaar loo leeyahay oo ku taalla gobolka bartamaha ee jelski guddoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay ilaa toddobaatan iyo shan samato bixiye ayaa la tacaalaya dabkan oo ku hareereysan guud ahaan e dhul gaaraya laba mitir iyo todoba boqol oo laba jibaaran waxaana saakay lasoo warinayaa in weeraradu ay sii laba jibaarmeen ruushka oo duulaankiisa buuxo bilaabay bishii februaary laba kun labay labaatan ayaa isniintii weeraray xarumaha tamarta e ukrain oo ka dhana duqeymo xagga cerka oo ay saraakiisha ukrein sheegeen inlwaa kulug lahaayeen in ka badan laba boqol oo gantaal oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ay soo rideen weeraradaas ayaa soo cusboonaaday in shabakada korontada ay ku qasabtay waa kief a inay ku tiirsanaada xaalad deg dega oo koronto la-aan ah todobaadkan si ay ugu dayaan inay dejiyaan nidaamka warsidaha waxa ay soo warinayaan ama warsidayaashu waxay soo warinayaan in xaalada ukrain ay tahay mid aada u daran maadaama kiyev ay wajahayso xaalado qalqal leh oo duqeymo leh oo weeraro leh islamarkaana khatar weyn ka dhigi karta in mar kale ay xaalada halisa wajahaan dhinacyada maadaama dagaalada ukraine ay sii laba jibaarmayaan dhinacyaduna ay isku dayaan weeraradoodu in ay sii wadaan qorshuhu ugu weyn E hadda ciidamada ukraine waa in ay mar kale isdifaacaan oo ay iska difaacaan dhinacyada oo ay diyaariyaan in mar kale ay aawaayaan qodobo iyo qorsho muhim u ah dhinacyada maadaama ay aad u raadinayaan ama ay u baadigoobayaan qorshahooda ku aadan xal uhelidda dhinacyada ama qorshayaasha muhiimka ah ee ay jaaniska usiin karto in mar kale ay dadaal weyn ku bixiso ukraine sidii ay uga mari dhalin ahayd dadaalkeeda iyo qorshaheeda ku aadan xaal uhelidda xalada waa waxa ugu muhiimsan in la helo qorshayaasha ay waa rajeynayaan dhinacyada oo ay raadinayaan waana waxa dhinacyada mar kale ay mbaadigoobayaan maadaama ay dagaalku uu sii laba jibaarmay xaalada ukrein ay faraha kasii baxayso ruushkuna uu sii laba jibaaraya weeraradiisa iyo duqeymihiisa aan loo kala harin iyada oo baadigoobka ruushku mar kale ay u arkaan dhinacyada kuwa saameyn toogan ku yeelanaya dhammaan isgaarsiinta iyo sidoo kale nolosha malaayiinta qof ee kunool ukrain ruushku isagu waxa uu markaan qorsheynayaa weeraradiisii ugu ballaarnaa tan iyo markii weerarada uu ku qaaday gudaha yukrein februaaro sanadkii laba kun labay labaatankii waxaase hadda uu rajo weyn ka qabaa ruushku in mar kale cashir lama ilaawaanah iyo taariikh dheeraada uu ku reebo ama u qoro dhanka ukrain soo galaataka gaars ee gobolka ukraine ay kusoo gashay ruushka ayaa tijaabo u ah kartida mar kale ruushka iyo askartiisa ay hadda qorteen markii ugu dambeysay lina oo la hadashay ninkeeda xuseen ooah -oh ka hor in aysan ciidamada ukrain qabsan waxa uu yihi waxa uu hadiyo jeer usheegi jiray wax walbo wa ay hagaagsan yihiin laakiin ugu dambeyn waxay la kulmeen dhacdo weyn oo sababtay in ciidamada ukraine ay gudaha usoo galaan diyaaradaha f zegistinee ukraine ayaa burburtay dooliyihii diyaarada ayaa dhintay isaga oo ka celin waayay weerarka ama ka celinaya weerarka ruushka mid ka mid a diyaaradaha dagaalka f zegstin e laga leeyahay ukraine ayaa burburtay xilli ay iska caabinaysay weerarkii ugu weynaa ee ruushka kusoo qaada dalkaasi sida ay sheegeen militariga diyaaradaha ayaa ama diyaarada ayaa soo dhacday duuliyihii wadayna waxa uu dhintay ama uu ku dhintay diyaaradda xilli uu kusoo wajahan tahay bartilmaameed ruush ah sida ay facebookk ku sheegeen shaqaalaha guud ee ukraine fsgstiinyadu maxay muujinayaan ama waxay muujinayaan waxqabad sare waxaana ay soo ridien afar gentaal oo nooca ruushka ah ayay raacisay eukraine waxa ay sheegtay in ruushka uu maalintaasi soo riday in ka badan laba boqol oo gantaalo ah iyo diyaaradaha an duuliyaha lahayn oo aada loo soo qalabeyey kuwaasi oo lala beegsanayay qeybaha tamarta ee ukraine xiriirka diyaaradaha mid ka mid ah ayaa lumay xilli ay kusoo dhawaatay bartilmaameedkii xigay sidaay markii dambe noqoto diyaaradda waa ay dhacday duuliyihiina waa uu dhintay ayaa lagu yeeray qoraal ka soo baxay ukreine dhankeeda sarkaal ka tirsan gaashaadhiga mareykanka ayaa u sheegay wakaalada wararka ritors in shilkani isniintii aanu u muuqan mid ka dhashay dabka ruushka waxaana wali labaarayaa sababaha suurtogalka ee ka dhashay kalqalka duuliyaha iyo cilada farsame ee <es> diyaarada soo wajahday ukrein ma aysan bixin faasiil ama tafaasiil iyo faahfaahiin dheeraada oo ku saabsan xabirka maraakiibteeda cusub inkastoo khasaaruhu uu ka tagay ciribtir weyn ama khasaaro weyn wargeyska the times oo london kasoo baxa ayaa soo xigtay ilwareedyo sheegaya in ukraine ay lahayd lix ka mida diyaaradahaasi madaxweyne valada mir zelenski ayaa sheegay afartii agoosto in ukraine aysan haysan duuliyeyaal ku filan oo loo tababaray inay adeegsadaan f sgstiin ama ku filan diyaaradaha laftooda taliska ciidamada ceerka ee ukraine ayaa bartiisa facebookwaa ku sheegay in duuliye olaski mes uu ku dhintay howlgal dagaal oo isniintii dhacay هولانس وحا او بدبادية دادك غير يوكرين جان تالادا دلاغة روش كسوري داي ايو كهور تاقي ناسير درسة وحا او نفتيس او خوري وحا او لنتاي وحا انا اما بدبادية دادك ايه غير يوكرين ايا اللو قوي دي بايانكا كسو بحيد دولادا يوكرين غارهان ملوتريغا ميس وحا او راعي علامة دو عطان كي مونفش سيان انا وحا اي شيكتاي لباكو سدحي لباتن كي ان او او تاو باري هاول غلادا اف سيكستين اما تنكا ديارادها وحا اي يوكرين oo ay la dagaalantay duulaankii baaxadda lahaa ee ruushka suuragal ka dhigay in lagu soo qaaday laba sano ka hor taasi oo suuragal ka dhigtay in mar kale ay eukraine iyo sidoo kale ciidamadeeduba ay difaacaan fallaanqayaasha militarigu waxay sheegeen in ay tirada yar ee f sigstiin inkastoo ay muhiim u tahay ay u badan tahay inaysan u badneyn in ay, ay wax ka badelaan colaada

xajmiga iyo sidoo kale casriga ee cadowga ay ku wajahayaan waa ay ka mid tahay in ciidamadu ay ka hortagaan oo ay bartilmaameysadaan waa weerarada fariisimaha ciidamada ruushka ae leeyihiin ukraine marnaba uma aragto in ay weeraradeedu suuragal ka dhigi karto haddii aysan haysan diyaaradaha waxbasaasa ama kuwa wax dila iyad oo mar kale ay taasi ka dhigayso in ay luminayaan fursadaha isticmaalka diyaaradaha anduuliyaha lahayn iyo weerarada joogtada ah ee qorshayaasha ugu jira ukreine in mar kale ay ku bar tilmaameysato fariisimaha ay dhinacyadu leeyihiin eukreine waxay u muuqataa hadda in jabkii ugu weynaa ay gelayso waxaa indhaha ka daawanaya dhammaan reer garbeedkii iyo dalalkii ay taageerada ka sugaysay qorshaheedu waxa uu ahaa in ay heli karta taageero oo ay garabistaagi karaan hinacyada laakiin taasi ma aysan suurogelin in mar kale aywaa u diyaarsanaadaan in ay wajahaan ama ay ka hortagaan qorshayaashooda mar kale in ay u muujiyaan la tacaaliidda dhinacyada iyo weerarada qorsheysan ee ukrain ay ku qaadayaan fariisimaha dhinacyadu ay leeyihiin weerarada ukrain ayaa sidoo kale cabdir weyn u noqonaya in mar kale ay bartilmaameydsadaan ama ay bartilmaameed u noqdaan fariisimaha xoogaga hubaysan iyo jabhadaha dagaalama waxaana ciidamada ukraine ay aada u wajahayaan dagaal ba-ankaasi oo khasaarad baaxad la geystay marka aad eegto khasaaraha baaxada leh ee ka dhasha weerarada waxaay u muuqataa in mar kale ay aada u adag tahay helidda qorsho fudud oo lagula tacaalayo dhammaan dhinacyada waana waxa keliya ee u muuqdo intaasi ay meel cad uga soo horjeysanayso qorshaha eukrain ee kuwajahaysa dagaallada hadda waxay u muuqataa in dhinacyadu ay isbedeleen qorshayaashuna ay isku rogeen dagaal gacanka hadal ah maadaama ay aada w u buorinayso dhinacyada taasi waxay cabiraysaa rajada laga qabo in ay sii laba jibaarmaan colaada dagaaladu ay sii xumaadaan aadna ay xaaladu isku rogto haddiiba aan iminka haysan ciidamada ukraine difaac weyn oo ay kaga gambadaan weerarada ama ay garab weyn ka helaan hadda waxaa lasoo warinayaa isbedelkan inuu yahay mid saameyn togan iyo mid dhaqaalaba ku yeeshay dhinacyada taasi oo cabirkii ugu weynaa noqonaya in mar kale ay wajahaan dadka reer ukreine weeraro iyo sidoo kale weerara kaka imaanaya dhidhanka ciidamada ruushka taasi oo cabiraysa in mar kale ay aada u qiyaasaan inay ka hortagi karan weerarada ciidamada ruushka ayaa gaara waddada magaalada bokrofsk <laughs> la yihaahdo ee gobolka dunesk taa uu ciidanka uga dhigan in ruushka uu mar kale gaarayo gulo waaweyn oo istaraatiiji ah kaasoo awood siynaysa in uusan dhici karin iskuday dambo oo ciidanka ukrein ay horay ugu sii dhaqaaqi karaan sababto ah ciidanka ruushka waxay gaareen aag ay ku joojin karaan saadka ciidanka ukrein ukrain ayaa dhankeeda sheegtay in dagaalka ugu adag uu goobta ka dhacay weli si rasmi a ugma dhawaaqin ukraine aagga istaraatiijiga ah in gacantooda laga saaray laakiin waxay ku andacoonayaan isbedelka weyn iyo taatikada dagaal ee dhinacyada ukrein ay wajahayaan ciidamada ukrain waa ay laba jibaadeen weeraradooda laakiin waxaa ku dhacaya wax aysan marnaba malaysaneynin iyada oo ruushka mar kale uu dib u qaadayo weeraro adag maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa indhaha ka daawanaya oo waxba tallaabaha qaadin madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa qaadi doona weerare rogaal celin ah siay isugu dayo inuu dib uqabsado dhulka ka tirsan gobolka carkis ee ciidamada ukreine ay qabsadeen balse ciidamadu waxay weli rajeynayaan in ay Qa weerara qaadaan taasi oo ka dhigan in bartilmaameedkooda uu muhiim u yahay islamarkaana ageg nabdoon ay mar kale weerarayaan qorshayaasha ugu muhiimsan ee ciidamadu waa in ay mar kale bilaabaan weeraro waxaana ay shirka ay ku doonayaan in mar kale ay dib u furaan ciidamada ukreine ayaa ku burburay ddhammaan xuduuda ruujka ay la wadaagaan gobolka carks lixdii agoosto weerarka lama vilaanka ayaa weli socda inkasto kyev ay sheegtay inaan waxdana aysan kalahayn in ay ku darto agagan ay qabsadeen haddana ciidamada ukraine waxa ay dhisayaan hayndaab hay difaaca waxaana ay u muuqataa in ay ku tala jiraan inay sii hayaan qaar ka mida dhulkaasi in muddo ah ayuu mar kale sirdoonka iyo amniga qaranka ay raadiyeen waan hubaa in ama waan hubin karnaa in buutin uu qaadi doono weerar rogaal celin ah si uu isugu dayo inuu si dhaba usoo ceshato dhulkiisa ayuu yidhi mid ka mida falaanqayaasha waxaan umaleynayaa in rajada ay tahay taasi in dagaal adag ay noqon doonto ruushka inuu la galo ukrein putin ayaa yidhi ma ahan oo keliya in uu wajaho xaqiiqda ah inuu jiro saf hore oo hadda gudaha ruushka ah oo doonaya inuu wax ka qabto waa inuu wax ka qabtaa dib u celinta bulshadiisa ee ay lumiyeen qayb kamid a dhulka ruushka oo ay qabsadeen ciidamada israaiil waa ciidamada ukreen guusha ukrain ee kargx waxa ay leedahay awooda ay u badesho farfarcoonida isku horimaadka waxaanaay horseedi doontaa ayuu yihi inay sii wadaan دجال كي بابين تتد كرير يوكرانيا بربورين تقول كي يوكران بقول دي جانا أي كقف دولان كان أي كوق قادم قبل ككاركس روشكا هل كاسيو عيد ما ده روشكا يسي ودان إن أي سي مريان أما أي هور أسي ودان دجال ككسر ده بريج دونيسك و يا و إنه كوك عيا كرش وقرش أنا عادي أو عيد ما و وقلب وقلب كسيد أي كمال laga yaabee in ciidamada ruushka ay qaadaan weeraro arxan dalan waxaana taasi ay ka dhignaan doontaa mid aan la iloobi doonin ayey la yidhaahdeen gudaan saaxbeel halkas aanu kusoo gabagabeyneynaa barnami kureedkeena tan iyo qeybta kale saxbayaa inteyn ku kulmi doono haddii qeybaha dambe barnaamijken aad soo gaartay muuqaalka laksaar wixii aragtayay qeybta hoose janaalka sabskriibe dheh oo gabraelka furus si aad uheshid warar iyo macluumaad dheeraada tan iyo qeybta kale nabadgeliyo